بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. صورة هذا دمام شوين الصومالية ميل أدوني دعلا ذكي شوين تيمبا وعبد السلام جنتلمان هذه هبين دين تهي هبين ونكسن قل يا صباح نمضو تهينا صباح ونكسن كوي فيدو تهي فيدو ونكسن كوي صدوك الله صباح نمضو تهينا وحن لا يهيب صباح ونكسن ما شاء الله قل يقول نمو رنتي عاو آد يا آد أيام وحن وقف رح سنة هاي ما شاء الله قوشو سوه يتمر كوي بعد عالم الإسلام وردن سودة وادوان عليها برنامج كهورين سيقل دونا إن شاء الله تعالى محمد علي قري آد يا آد بانكو سلام يا بعد إيقاد عوطا يوتيوبية دا وحن لا يصاحب يا برشوين تاي قحرن يوتيوبية دا وحن دس عوتينا يا هدان عب سلام شترمانا هاي كل أنا بيوتيوب مره لكن صاحب هذا إن قاطع طبعا فيديو إذا وحنا كعد سنة يا بالله عليكم وحبانا قد وش هيك صارنا حتى ندخل دقارية وحرات سنة سن والعكو رستن أنا بقعد كيجا يو أركتي هيدا يفكر كيجا العكو مرة ستة حتى أنا بحنا يعني قاعد سمع سنة لكن وحنا قد وش هيك صار سن يجد داية قفكي فكر كيجا عن كوكنا حسنين هيسكتوا لكننا حبوا رستن بالله عليكم ولبا qoladaa waxaan halka kala hadlayaa caawa qoryaha leedahay waa baan faraxsanaabay leedahay shumus tv isma naqan imika inta aad waa ka goyn doontaan baan filay hadii kala waxay igu kalifaysan inaan aniguna youtube samaystaba igadaa waxaan hadu sheega saartaan qofkii anigu fikirkayga waa soomaali weyn horumarka soomaaliyeed baan jecelahay xukuumadayda nabad iyo nolol baan taageeraa waxaan daba taaganay madaxweynaha qaranka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo يرس رسالة على حسن على خير نكي فكرية دوت كقبا دي واحد شراء دول ورئيس الاسكي قادة با اي اي شراء انا كتو سيسو عبارو نمبر هيدا دواد هيسان وحبا هلكن فرانسيس بانكونا ولا هاي لكن انا مربا ايدن كودا غالي انا معارتين انا محافظ تنحت على ايدن مخلا قرمي وحلالو انا قنين محافظة وانا بقول كوا بول وحان كوتا غير سانا انا هدي دعوت كقبتان اما دودي لاتمادان وأنا أقول لك أن أنا ما شاء الله وحنا أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول وقول أن يوتيوب أقول لك أن أنا أقول لك وحي أنا قادنا بالله عليكم أن أنا أقول لك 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 أن أنا maanta waa if brino akhro youtube mili youtube na anagu nin wax ka deemiye reporter iyo saxaafad iyo hebel wax ka qaadiyo xukuumad lacag waxaan anagu kuma shaqeeyo mabda'ay waxa weeyaan dalkayga iyo dawladnimadeeda iyo nidaamkayga oo aan arko maalin kastaba subaxdii waxaan eegaa wararkan eegaa markaan soo tooso hadday muqdisho aanay dhibaato ka jirin oo aanay dhibaato iyo waxba ka jirin maasha Allah waan ku faraxsanahay happy baan ku ah wax kasta horumar oo dalkayga ka socda happy baan ku ah shaqsi jacayl iyo waxa idinku idinka idin taala qarankaygan jacayl dawladnimadeedan jacayl waa guliyo gubnimo aad aad baan salaamay intaas waxa weeyaan waa inta qoryaha youtube yadan barta u marnay waa imi kaabay daawanaysan sababta markaan saw goob xabo wal qaadanaysan okay guusha baan hadaba u soo noqonay yaa si wala salaaman deesi yoro balaaran bibi yalla waan ku salaamay walaalla ya barak fi waxaan rabaa inaan hadaba guusha u daadigo guul ballaaran bayno soo hoyatay haddaynu nahay muslimiinta marka koowaad muslimiinta caalamka oo dhan waayo waxa idaacadaha kula dagaalamayey waa qoryihiina foora anuu caawa mar qura kamaan fadhiisan madaxweynaha ama amiirka muminiinta ninka la yidhaahdo allaah mustacaan recep tayyib erdogan iyo sidoo kale xisbigiisa maasha allah xisbigiisa laada xisbiga dacaaladda xisbiga laada cadaaladda iyo horumarka ما شاء الله اي كي با لو ما غابا لو سو غابيا طبعا marka turki la joogo waxaan ugu faraxsanahay guliyo gubnimo waxaan ugu faraxsanahay waa walaalka dabta ee Soomaaliyeed waayo Soomaaliya iyo dunida ka xiran waa madaxweyni koobaad ee Muqdisho ka soo degiba xukuumadan tii korseen ahayd baan filay xilliga Xasan Sheekh Maxamuud joogi sidoo kale maanta dhawada qaraxii soobe oo ka dhacay Muqdisho ummada Soomaaliyeed barta lagu xasuuqay dhiggeega iyo dheecaankayga dawladdi sida hagaarlaanta nagu soo gurmatay sidoo kale waxaad wuxuu aha waxa weeyaan waa meesha waxbarashada
hagar la'aanta dhalinyarada Soomaalida siisa. Aniga cabsana labaan abtur mohib wax ka barta oo turki wax ka barta oo hargeysa laga soo qaada maasha allah oo garowa laga soo qaada oo muqdisho laga soo qaada inaynu ku faraxno walaa caawa anigoo faraxsananaa rota inaan ila caawa dhan soo jeediyo waa farxaddan ka qaaday waayo dadka qaar may fahamsanayn waxa isdaba socday oo isku mar meesha ka dhacayay parliamentary election waxa la yidhaahdo iyo presidential election. Dabcan haddaan af Soomaali idinku sheegana tii baarlamaanka iyo tii madaxtooyadaba hal mar wada dhacaysay, xisbi kaloo aad iyo aad ugu shideyna uu jiray. Hadda idaacadii ee Faransiiska aan dhegeysanaynay, kuwii BBC-da aan dhegeysanaynay, dabcan BBC-da macal British-ku leeyihiin ama reer galbeedku doorashadiisa iminka muran muran ma gelin karaan, majority vote wax ladaba kusoo baxa. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad gul iyo gobonimo, waan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waana dalkeena berber taagan, waa saldhigiisa ugu weyn uu dibadaha ku leeyahay Soomaaliya iyo Muqdisho ku leeyahay. Ciidan dhalinyaro annaga naga sii yar ayuu 24 saacadood noo soo tababaran Turkigu, xitaa bayloodo waxaan ma laa yashkurulah laa yashkurunaas maca bayloodo inoo tababaran militariga dhalinyarada yare saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenta waa dowladda qudhee gacanteena siisay, ilaa xitaa East Africa gacan bay ka geystaan, Ethiopia gacan bay ka geystaan, waana xataarad iminka Ruushka la xidhan NATO waxaan la yidhaahda xitaa ee ciidamada NATO-da ciidanka ugu badan ee NATO Turki baa leh. Turkigu awooddiisa weliba yaa meeshan gaadhsiiyey madaxweyne Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa. Alla ha daayo guul iyo gobonimo maasha allah waan ku faraxsanahay. Marka hore waxaan wadnaha farta ka yirahayay weliba macalla reer galbeed oo dhan ninkaa yare iska weyne allah ya barak fi reer galbeedku waa la idaacadahoodan dhegeysanayna caawa dhan dadka intay hoos furaan uminihin happy kuma aheen marba waxbay tashoo ku fureen, laakiin iminka baarlamaanka inay isaga majoruti helay madaxtooyadiina isaga kusoo baxay waa guul iyo gobonimo. Waxaan la yidhaahdo prime ministerka iyo ra-iisul wasaarahana meesha uu ka saaraya innagana gacan bayna siiyaanoo gacan baynoo fidiyaano garab bayna leeyihiin isaguna raash ku xidhan yahay. Dabcan maraykankuna hoos bay iminka u foorarsanayaan iyo reer galbeedku way ku soo daba faylayaan waayo waxa kale oo intaasii dheer waxa intaasii dheer oo iyaduna aan yurubiyaanka iyo meelahan ka dhicin xitaa waddankana jooga Faransiiska waxaan lahaada participationka ama dadka u soo baxa had iyo jeer turnout-ka waxa la yidhahdo luuqadan ka qayb qaata doorashooyinka de markii imaan wala xitaa maaqo la dooranayo dadka siyaasadda u dhan doorla 100% ama 106% dadka qaar Faransiis oo citizen haysta oo full citizen ah oo vote garan karaan uba soo bixin rekordkii buu jabiyey 108% baa population-ka Turkiga u soo baxay inay codkooda dhiibtaan Yurub tebe ka dhacda maa Maraykankan intaas oo kale ka soo bixin waa guul iyo gobonimo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maasha allah waayo guulaha qaar walaalayaal saameyn bay nagu leedahay dowladda Turkiga maanta xidhiidhkiina bartaasan kasii wadaynaa madaxweyneheena qarankuna wuu hambaliyey caalamka islaamka dhan wuu hambaliyeen kuwanana rorti wuu hambaliyeen ama isla caawa sacada dambe waa intii hore waxay doonayeen go-aanadiisa iyo ballanqaadadiisa oo dhanna waa wada sax maasha allah guul iyo gobonimo anagu taas horta farxad bay gelinaysaa maasha allah aad iyo aad aan ugu faraxsanahay walaal mar qura ka fadhiisan ilaa caawa intii dambe ciyaartii horena waan ku faraxsanahay Japan iyo Senegal ee xitaa Brejoodi inkastoo marka aan jeclaan lahayn inay guuleystaan haddana dabcan dee waaba la Brejoyo rajadaasuna ma xuma guul iyo gobonimo. Wararka kalaan idin haya waxaa ka mid a Prime Minister-keenni Allaah Raxmaanka haddaye ninka dadaalka badan ee dhalinyarada ah ummadda Soomaalida horta waana qadarka aaminteen qadarka Allaah Raxmaanka baa qoray inuu waqtiga noqdo prime ministerka dalka uu noqdo ra-iisul wasaare xasan al khair anigu shaqsiyan cabdisalaan NGO iyo dabcan dhammaan qol laakiin maanta dunidu oo dhan baa taqaan cid kasta soomaaliyeed iyo qof soomaali iska day all of the world ayaa garanaysa allah raxmaanka baa u qadaray dadaal bay wadaan weliba walaahi dadaalada soomaaliya maasha allah in yar hor dhaca hataan in sii siiyo waxaa lagu jiraa qorshe xitaa aamisan dalka lagaga saari lahaa weliba dalkeena loo fasaxi lahaa hubka maasha allah oo sanad meelaha lagu tijaabin doono si aanu gacanta qabiilada iyo tariiska aanu karin waa guul iyo gobonimo war dalku hore uu socdaa anaguna daljarkeedii baan gobonimadu waa dahab dumi mayso weligeed waxaa doontaan iyo meelaha guusha islaamka aanu ku faraxsanahay guusha dalkeegana waanu ku faraxsanahay maasha allah. Prime Minister-keenu waqtigan la hadlayay wuxuu ku sugan yahay caasimadda Kigali insha allahu taala caawa wuxuu la kulmayey madaxweynaha isaguna role modelka ee ka talaya meesha la yidhaahdo Rwanda Paul Kagame ninka isaga oo hutuugii tuutsiga wax isku geystay inaan ogeyn
haddana maanta gacmaha isqaba sii kuuri you are all citizen forget about the past let us move forward aynu hore u socono halka inaga qaar hoga ninkaasoo kaa anugu leadership dhaha ninkaasuu la jooga oo weliba maanta ah Paul Kigame waxa weeyaan walaal commentiyada ma eego bilaa calaykum haygu dadka qaar oo haygu mashquulina waa ka caytamaya ma eego walaalayaal runtaa fiican dadka qaar halka waxay doonayaan malaa igu wareystaan comment nambarradkayga daba baahtaan waan soo siinayaa weliba khaasatan nambar laba nambar baan lahay mid waa kan waan ka tagaa markaan howlahayga qabsanayo gurigu iska dhex yaala kayga khaaskaana laakiin dabcan waan mid khaasana waan leeyahay marka ummadda soomaaliyeed aynu isfahanno anigu ummaddaydana waan jecelahay hawsheedana waan wataa 4 mirror iyo 3 mirror aan dadkayga u warramo oon wadareed ka shaqeyna aniga waxba igu maaha waqtigu waa imisa 8 saacood baan badanaa 7 saacood baan seexdaa inta kale waa inteen leg howlahaygu dhammaan soo qabstaa tanna waan wataa marka prime ministerkeenu wuxuu ku sugan yahay dalka la yidhaahda Rwanda Rwanda casharaynu ka baran karnaa waa ogeeday 1995 xasuuqii ka dhacay genocide ka dhacay waxay isku sameeyeen soomaalidu isku may sameyn weligoodna isku may sameyn maanta wax horumarka ay wado xukuumaddeennu waxaa ka mid a waxay ka wada hadlayaan waxa weeyaan African United midowga Africa ayuu u yahay ninka la yidhaahdo allah mustacaan Paul Kagame uu gudoomiyey oo xukuma waxaan laga wada hadli doonaa sidii dalkeenna maasha allah ciidamadooda ay waana intaana waa la dhisaya oo madaxweyneheena iyo prime ministerkeenu waxay wadaan dib u dhiskii ciidamada qaranka ee dalka Soomaaliya ee la wada maasha allah war kale xitaa waan siinayaa ummadda soomaaliyeed dadka dee siyaasadda la socda waxa Itoobiya ku wajahan iyadana iyo Afrikaba oo dalalka ay marayaan ay ka mid tahay Botswana Angola Malawi even xitaa Soomaaliya ay ku lug leedahay 7 maalqabeen oo Mareykan ayaa insha allahu tacaala ka digi doona waayo xataa waxay isku soo jeesteen dunida dee super powerku waa ilaahay baa horta power kale laakiin super powerka ama dhaqaalaha iyo investment ka sameeya waa Mareykan waxa la ogaaday inay Afrika dihantihin Afrika loo jeeda maanta Yurubiyaanku iyo way sarahayaan iyo nimankii Mareykanka loodhan jiray dagaalka qaboona hadii jar wuxuu dan ugu jira dagaaladii qaboona kala soo noqonayaan dalalka soo koreya sidoo kale intenta la wado sida madaxweynuhu beeno sheegay xataa dekedaha Soomaaliya dadka meel gelinaya hay'adaha iyo kambaniyada dhisaya Mareykan bay ka socdaan war dhalinyaro iyo farxa oo habi noqda guuliyo gubnimo maalin dhawood guursan doontaan kuwiina meelaha gidaarada soo taagan kuwiina xataa Yurub sharciyada siin weydii dalka intii baynu ku noqon doonaa insha allahu tacaala Yurub xataa maanta waxay leeyihiin waxa qudhay ee dahan waxa weeyaan Afrika gaar ahaan inaguna waxaan ku naalaa dhul istaraatiiji ah dalkeenu istaraatiiji ku yaala awal hore hoggaan baynaan haysan maanta hoggaan soo jeeda oo dunida la jaanqaadi kara oo dunida la soo shaqeeyey oo ay experience oo ay aragaba ayaa haysta kulligan wada siyaasad ma noqon karno dib u socodna looma baahna kamana aqoon iyo maskax badnin nimankana waa niman Yurubiyaan la soo shaqeeyey maanta prime ministerkeena madaxweyneheena dunida la soo shaqeeyey soo jeeda laakiin aan cidna joog afka laga odhan maayo loola hadli maayo haiska hadlan habarba iska howlay howladan oo tuma maanta waa arkaysan maamul goboleedadii gacanta la soo haysta kulliyo gobonimo codsi baa usoo diran iyaguna beesha caalamka ay leeyihiin dee anagu adar ma ogolin in dalkayga interfeer lagu sameeyo ilan waa interfeer dunidana kuma dhacdo ku hargeysana jiq bay ku tahay hargeysa waa soomaaliya burcana waa soomaaliya soomaaliyana waa one country there's no two country in soomaaliya laba dal ma kala jirto maamul goboleedada way wada raacaan ilaa galabta galmudug baan ka tegay galmudugna waa kula socda xaafad uu yahay sharif sakiin haduu yahay axmed madoobe haduu yahay ninkii la odhan jiray allah mustacaan sharif sakiin haduu yahay cabdiweli gaas haduu yahay wixiiba siyaasadda nabad iyo nolol waa tareen tareenkan ugu dinjiraya godo kalena waa nin ku daraya caaw oo nimankii dhibaatada haysata magaalada laascaano odhan jiray ee gobolka barakeysan anuu gobolka barakeysan maan oqana waayo waa meeshii iyada iyo deesanaagii dhulkaas oo dhanba sadaraawish to date dad way fara badnaayeen laakiin gobolada barakeysan sanaag bari haday tahay ama sanaag oo dhan iyo sidoo kale gobolka sool dadkaas haddii 700 haddii laga dilay baan filayaa dadka daraawish ee meelaha ku sugan dadka qaar meel bay wax ka eegaan anaguna meel bay wax ka eegaan haddii 2000 oo qof laga dilo laakiin calanka oo calanka Soomaaliya calanka halkaas soo raaliye leh oo laakiin calanka Soomaaliyeed ay arkayaan calanka Soomaaliyeed bay ku doorsanayaan iyo yootan iyo quyuq iyo xamiiqana waxa sanad laga dilay gob weeyaan gobtana waxa sanad lagu gartaa waxaa la leeyahay haddii dhan war calanka Soomaaliyeed baan ogolayn ay kuun yidhaahdaan midnimadaan ogolayn guuliyo gobolnimo waxa walaal halkaa ka dabaaldegaya waa arkaysan waa carabtii oo dhan iyo turkidii
waliyo bilaya talaaqin magaaladeeda waan wada taageersanayn maasha allah guusha turkiga soo yeertay fifa turkiga horta halkaa idinku noogu dabaaldega maasha allah waxaan ka oran walaal waa saleelo waa xaq ma maqlaysan waxaan filayaa inaad maqlaysan hoonka iyo waxa isku daba dhacayaba waayo turkidana aad bay u taageersanayn laakiin waan ognahay cadaanka kale aad badan kuwa aad umay taageersanayn carabtuna way taageersan tahay guusha uu ka soo hooyey madaxweyne Erdogan weliba baarlamaanka soomaalidu miyay fahansanayn maanta galabtan ma nimankan wada hadlaynay turkida haya carabta waxay ka warwarayeen xagga baarlamaanka idinku madaxweynuhu baa guuleystay dadkan siyaasadda fahansanayn wuu guuleystay laakiin haddii baarlamaanka aanu ku guuleysan lahayn dowladdu isbahaysi caqabad bay ku noqon lahayd isbahaysi ama alliance wax lahaa ayuu galaa ilaa baarlamaanka uu ku guuleystay guuliyo gobonimo horta waa farxad caalam islaam oo dhan taasuna waa farxad dalkeennuna waa farxad magaalada laascaanada oo dhan jiray galabta waxay ka bilaabeen waxaan soo noqonayaa laascaanada iga raali ahaada waa farxadtaasaan kufaraxsanay waa inagana wax weyn weyn bay noota dalkeenna maasha allah guriyo gobonimo waa dalka inoo hiidiyay eena berber taagan ee gacanteena qabtay ee 24 saacadood weliba qodobka kalena aad iyo aad u ilaaba mata soomaaliyadii garoonkaadana cadde reer muqdisho dabaaldega caarkiina isaga oo caawa ilaa birto wadooyinka isugu soo baxa oo dabaaldega guusha ka dhacday ee turkiga war garoonka aadan cadde ee muqdisho waxa ka dhigay garoon caalamiya dowladda turkiga anaana idin micnanaya garoonkeenu waa international airport aadan cadde international airport laakiin maxaan ka hadlaya international destinationka waxa la yidhaha waxaan la yidhaahdo qaaradaha from continent to continent qaaradaha marka la isku xidhayo caalamintii ka dhigay waayo awal hore diyaarada loo kalo from Addis Ababa from Nairobi to Muqdisho ayaa soo fadhiisan jiray diyaaradaha turkiga Turkish Airways ma diyaarad ka horreysay oo intay Yurub ka duushay ama haddii aad intay Faransiiska ka duushaabay direct toos marka international destinationka waxa la yidhaahdo ee caalamiga wallahi Turkiga ayaa nagu soo xidhay oo garoonkeena maanta aadan cadde hallo wada ducayo bilaa calaykum barnaamijkana shargaraya oo aynu u ducayno oo u dabaaldegno maxaa gacmahaydan haysta dhammaantii wada shargaraya baahdeedii nabadii nolol mayaan nabadii nolol fifa turkigana fifa qarankeenna meel aanu inaga hormarin caafimaadkii cusbitaalkii dhan jira digfeer isaga inoo maalgeliyo caafimaadka waxnooga qabta wadooyinka waaweyn waa kaa muqdisho nooga samaynaya ciidanka waa kaa 4 saacadood saraakiil ku-xigeen noo tababaraya waqooyi hadday tahay koonfur hadday tahayba waxba inoo qabta dhalinyarada wax ka baranaysa waqooyi iyo boosaasayo bari iyo garow looma kala eegin jaamacadaha ka dhiganaya turkiga maasha allah ilaa dhakhtarro ay nooga soo baxaya si daah furan oo hagar la-aana bay inoo caawiyaan turkigu inoo babar istaagin maalinta dhowta qaraxi waad arkaysan diyaaradahoodi waaweynaasa inoogu yimanaya ee dhaawici iyo meydkii halkaa dadkeenii ku dhacay ku dhaawacmaya rag iyo dumar iyo ciyaal balaha waa si turkigu inoo guriyay guul iyo gobonimo wallaahi soomaaliyana way iftiinto way hilaacday guushaasu waa guusheen waa cadowgeennu aniga waxay gu cadowa ummadda soomaaliyeed wixii qarankayga ku cadowa waa igu cadow wixii dowladdeeda ku cadowana waa igu cadow wixii daraawiish ku cadowana waa igu cadow caawa magaalada laascaanada odhan jiray waxaa laga sheegay gawaadhadii ayay baadhayeen oo weligiina yaalihiin waa caburintaad ka cabayn jirteena kulina hargeysaga barco maanta xukume jeegaantay ama aysanamey ama soomaali diidow wixii idinku aad ka cabanayseen baa maanta idinku dadkii ku samaynaysa aad odhan jirteen caawa guryihii laascaanada waa la baadhayay gawaadhadii waa la joojinaya waa la baadhayay bal caburintaa inay dunidaad ka shaqaysaad kusii joogtaan waanu arki doonaa muusena bal waa inuu tago meesha la yidhaahdo wuxuu doonaya 26-ka June waan idinku soo celinayaa fariimahayga mar kastaba guuliyo gobonimo idinkuna waan ku maasantay sa ila soo xidhidhaan jawaasiista yarar ee meesha dhow wax ka eegaysa dawacba libaaxuu dabadiisa kacaya daqa ka egmada daymad oo ka carra anigu ma joojiyo qaar meelahan cayidu kumanka ka fadhiistay laakiin ninka raga war ninka raga ma siibto suuraddii ma guurto carabkiisa sare iyo calooshiisa isma seegto hadba siduu u jeediyo kama wicdo soronke fifa daraawish fifa soomaaliya fifa midnimada fifa nabad iyo nolol down somali did jeeganta down wax allaala wixii dulminwole down ha noolaato dalkaygu aadeed baan idin salaamaya ummadda soomaaliyeed ee farxadda iyo guusha iyo gobonimada waynu dabaaldegaynaa walaaladeeda turkiguna madaxiisu ha raago Erdogan madaxweynaha qaranka ee madaxweynaha cabdiraxmaan farmaajana ha noolaado ra-iisul wasaarahayga qarankana ha noolaado way dadaalayaan meelba habar meel iska fadhida bay samaxtaa legdin wax uga fudud qaar meelaha iska fadhiya waa xuntiyooda maalayacni xidhiyagoo qiyaamiya bad qolombiyasiyo ku dhex jira toog qowley qoyanaanta diidan qaar warwaano meelahanon iyagoo wada qoxuntiyo oo meelahan yurub ka wada hadlay wallaahi caalamka soomaaliya wax lagu wada siiya qaararkan iminka ragga seykan dhigayo xiniga seykan dhigaya anigana ima faataa baqlayn kartaan
garabta xitaa qaar baa arkay jeegaani waxba imi iyo qaar kale maanta igu lahaa shirkii baa shirkayga baa ka sheegtay aniga ummadda soomaalida waxay baqana ciyaalka in reech waa sista wallahi markay arkaan ayaga cararan hoos bay u foorarsadaan garabtaan ugu dambeysaan markaan ciyaarta alaa kaga soo baxay mid qaar igu lahaa lusaanaanu ka nimi cabsanaan jirtana lusaanaa wax noocaasa ninka jirtan ma lahda war waxaan wandarbaax jira markaan burcaad joogay iminkana meelahan markaan arko meelahan ay ka faataa baqreeno commentiyada ay ku caaytamaan baris baan ugu tagaa halkanaan maraa halkan kii maanta ka hadli lahaa lusaane swiss walaa intan lusaane idinku yimaada amaan laad la dhacay laakiin anigu idinma joojiyo maasha allah cidna aniga waxba ima yeeli karto qarankayga iyo soomaalinimada aan ku faana iyo dadnimadayda jawaasistanna halkan iyo burca baan kaga adagay iyo meel kastaba iyo soomaali odhan guuliyo gobonnimo aad aad baan salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu